وناكسن داوليا الملكستو نغدا ونيسان كسو دوادا مركلة ايو برنامجكا بندقا برنامجكا بندقا يا برنامج عدد برتين الى المطوس من كبسو بندنا استوديا هنا كل ما هاي مغالا لندن برنامجكا يا برنامج اي مكفرا غيناها بو حيادها ايو ايو كسو كرنا حالاها كتيرا صوماليا ايو بيدهان عالمكا وحنات البرنامج كانتي سبباً كوئي بيبنا دورشادة بريتو كالدع عيسى دالكا صوماليا يدو اللي فيلو بريتو إن لدورتو مدحويناه وقامين دونا أفر تسانا إسوسو أتا دالكا صوماليا هدلوا كما مدحويناها سي مجرى وربح ديارة وصوبح يوموشنيا إبا نغن دون تم مدحويناها هدلوا حكو صابسان أرناها سي يقابك أي مشرحيتا إلا لميان وحي أباها كسو على مدارة مقبشو أيان غيته رأي برنامجك كوئي دونا إنه سيقارة بيربا أصار دونا إسبر بربيب لغسامين دونا دورة شبية رأي سنة كي لغدا كون لبيه طبانك يمد هدا بعيسا وحي أباها كوكا لديهين إيه قابك إيكا يحسو أبان يسيدا يحرب دونا بريتو أيان برنامجك يدين كوفرا غين دونا وعسوه كي برنامجك غيبيه سكرا عن يدين كوهينا دونالد ترام iyo maxkamadaha waddanka Mareykanka maxaa kala haysta dawladda waddanka Britain iyo waliba midowga Yurub iyana maxaa kala haysta qaybaha dambe ayaan ku soo gunaanay doonaa barnaamijkeena hadaba barnaamijka maanta oo talaalaha waxa idara qayb gali doona engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo toos ugu jira isagoo jooga magaalada Sheffield ee waddanka Britain waa markale daawadayaal iyo barnaamijka bandhiga waxaa hadal iyo barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo Sidi iyadoo Barito loo diyaar garoobay doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya hadaba wadooyin badan ayaa la xiray magaalada Muqdisho isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaa aad u yaraaday iyadoo loo diyaar garoobay doorashada cabasho badan waxay ka imaanaysaa dadweynaha magaalada Muqdisho oo qaarkood dhibaato u arka in wadooyinkii halbowlaha u ahaa caasimadda الحرو سو كلنا مقدشو وحاسي اللغه الهيا دور الشبي وان كان لو ريتيي حريتا افسيوني هلكا او لو قبان دونو يلو شكي كي يمد باشا عالم كا يوليغا مشرحيتا حلك مدحوينها قاركود اي مركا موجيان ان امن با اسكولا بلوزيو ان اسكولا اللون كريم سيا برادو دور الشبي اللغو ريتيي هلكا علمدا سوماليدا وحي عدسانيان ان بريتو qaybaha hore iyada la siiyo si ay xildhibaanada ugu sheegaan dhibaatada ay u yeelan karto diintooda iyo waliba aakhiradoodaba musuqmaasuqa iyo in la sameeyo eexasho iyadoo laga eexanayo qof dalka iyo dadka wax u tari lahaa oo marka ay codkana la siiyo qof markaasi dalka iyo dadka aan wax dan u haynin haddaba arrimahaas oo dhan ayaa si weyn iminka u soconaya iyadoo barnaamijkana uu marti noogu yahay injineer Abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee aadka ula socda arrimaha caalamka iyo Soomaalidaba Abtidoon kulan wanaagsan mar kale ku soo dhaweey barnaamijka bandhiga waa tahay Abtidoon su-aasha ugu horeysa jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay magaalada Muqdisho si weyn waxaa loo hadal hayaa doorashada oo maalmo ka hor lagu waday in lagu qabto iskoola Bulizio in iminka la geeyey afasiyeeli shaki la leeyahay wuxuu ka yimid musharaxiinta xilka madaxweynaha qaarkood iyo beesha caalamka haddaba arrimaha aynu ku bilowno marka hore maxaad kala socotaa halkii doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka lagu doortay doorashooyinkii hore ee sanadkii 2012kii lagu qabtay hadda maxaa keenay in afasiyooni laga aado doorashada bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu hore sanadaar waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba aad iyo aadna waad mahadsan tahay fursadda tan runtii su-aashaad weydiisay waa su-aal meesha ku jirta waa su-aal runtii dad fara badan isweydiinayaan sidaan la wada socono nabaro
sanadkii 2012kii doorashada madaxweynaha waxaa lagu qabtay iskoola booliisyo wayna ka soo qayb galeen caalamka oo dhan, haddii ahaan lahayd safaarada, haddii ahaan lahayd diblomaasiyiin, hadduu ahaan la ergeyga UN-ta iyo intaa dhalaysa arrimaha Soomaaliya. Maxaa kalifay haddaba weeye su-aashu in maantay lagala maago in lagu qabto doorashadaas iskoola booliisyo amaba golaha shacabka lagu qabto oo loola cararo teendho hosted oo ah teendhada xarane in lagu qabto? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay waxay ka turjumaysaa xukuumadda afartii sare ee lasoo dhaafay meesha maamulaysay, waxay ka turjumaysaa waxqabadkoodii xagga amniga. Waa nasiib darro weliba haddana madaxweynihii afartaa sare meesha xukumay iyo hadduu ahaan lahaa ra-iisul wasaarihiisiiba inay musharaxiin weliba yihiin oo iyagoo amniga heerka ka taagan meel xamar dhexdeeda ah oo Soomaalileed ah Soomaali ilaalinayso waxba ku maamuli kari waayey inay haddana hadda usii aqaltaagayaan afar sano oo dambe. Madaaro waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo loo baahaya runtii in lagu baraarujiyo xildhibaanada in marxaladda amni ee meeshasay taagan tahay. Waa tahay waxaa la leeyahay shaki ka yimid musharaxiinta xilka madaxweynaha oo ay ka shakisan yihiin madaxda booliiska iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo la leeyahay si gaara waxay ugu xakrinayaan dhinaca madaxweynaha. Taa ayaa keentay in musharaxiintu ay codsadaan in goob amisom u gaara ay ilaalinayso lagu qabto doorashada. Tiyaa taa miyaa la socotaa? Waa wax jira laakiin ogowo abdidarradu waa abdidarra baahsan maantay. Waxaad arkaysaa iyadiyo weliba xalal lala aaday oo mataqaanaa teenda xalana ku taalla doorashadii berrinta lagu samayn doono ayaa haddana maanta waxaa jirta in gebi ahaanba magaalada Muqdisho sida dad magaalada jooga ayay xaqiijiyeen maantay in wax gaadiid ah oo matoosaaraya ayna dhaqaaqaynin oo magaalada dhan la wada xayiray. Haddaba iyadoo weliba mataqaana halkaa lagu qabanaya doorashada, marka waxaad arkaysaa in musharaxiintii qaar ka midi ay adeegsanayaan shaqaalihii dowladda, haddii ahaan lahay kuwii ciidamada, haddii ahaan lahayeen kuwii mataqaanaa diblomaasiyiinta, haddii ahaan lahayeen kuwii civilianka ahaa, in ay adeegsanayaan oo loo suxul duubayo shaqsi ayaad arkaysaa. Taas oo runtii ka mamnuuca doorashooyinka in mataqaanaa qof dowladda u shaqeeyo civil servant ah inuu u ololeeyo madaxweynaha, iyadoo weliba baqdinta ugu weyn ay jirta ay tahay qolooyinka CID-da securityka qolooyinka security service-ka ay yihiin rag mataqaanaa meesha u adeegaya un shaqsi gooni ah ee aan eegaynin amnigii guud ee musharaxiinta oo dhan. Waa tahay wadooyinka dhan sida sawirada ka muuqata caraa lagu shiray, dhagaxaan shub ah ayaa la dhigay, wadooyin waaweyn ayaa la jaray. Dadka qaarkii deeya cabanayaan waxay leeyihiin waxaa dhici karta hooyooyin isbitaalo u baahan oo umul lahaa oo fool hayso dhibaatay la kulmayaan, dad xanuunsanaya dhibaatay la kulmayaan, wax adeega oo dowladdu dadka ay ugu talagashayna hadda ma muuqato. Arrintaa soo dhabar jab kale maaha oo dadkii caqabad kuma noqonayso hawlahoodii caadiga ahaa. aad iyo aad aad iyo aad nadaaro arrin waxaad ka dhawaysa aad iyo aad muhiim u ah in adeegii bulshada oo dhan la joojiyo dhammaantoodba. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Hadalkaygii baana ku noqonayaa masawirkaasu wuxuu na tusayaa waxaa afartii sane ee tagta wixii meesha laga qabtay. Masawirkaas wuxuu na tusayaa waxaan maqlay maalin dhowto madaxweynaha hadda waqtiu ka dhammaaday mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo leh qabyo yar baa noo harta, qabyadii baa dhammaystiraynaa. Runtii hadalkaas waa hadal u baahan in dib loogu noqdo. Waxaanu qabyo waa ka weynyihiin. Qabyo waxay ahaan lahayd haddii waxna laga qabto waxyaaba yaryarna ay dhiman yihiin. Qabyo waxay ahaan lahayd haddii mataqaana leeyahay amnigii magaaladii Muqdisho inteeda badan waa sugnay, laakiin daldaloolo iyo dustus baa dhici kara. Qabyo waxay ahaan lahayd haddii ay maantayto gaadiidku kala socon lahaa, haddii maantayto la dhihi lahaa mataqaanaa qaraxyo way dhacaan in maanta qarax
وغبقي عودي أما ما تقارن أبني أو نمك مشرحيتها غريني ولا ويا بقى كم يدو عمانة عبريل وطورتوي نقضى بالحويني مستقبلك نفوضي يعني مو بقى فكا واسكو صدوا واحد صدوا واحد كتو سيان مدحوينها إيا برايم من السبكة واحد أي وضكا كقبتين أفر تسالة تكتين أي تاس تسكتو شو بيسا لا تهي أرنك لنا دب كسوغا مغالبا مقدشو سياسينا وعلى حريب مجو حلو شيئا إن مشرحين تقاركود أي ويل قبان أو أه ودوني كان لقويين مالك استقوى الحري إن أي عقبتك كيني كرتو حتى بريتو كقبلكو دي دور الشبا ما دام المال والباء أسكر لبلي تا صورة قل متهي إن لا استعمال أيو ودحرب اللفتر كيدا أمي برتي أيو أنا عهين أرمو سياسة دي لا استعمال أيو كفلو نظارو runtii sida aan maalmahan ka maqleen adiguna aad u arabawday magaalada Muqdisho een waxa ka jiray maalmahan ba cabsi fara badan een waxa ka jiray cagajugleey fara badan een waxa jirtay in ma taqaana een la leeyahay ma taqaana masharax loo wixii masharaxaas tiidan hatta waxaan maqlay in een la gubay een sawirro in ma taqaana calaamado la gubay ay masharaxay taqaan leeyihiin waxa yaba fara badan baladugu meesha yaala wax la soo koobi karo oo hal ma taqaana hal maalin ama hal idaacad lagu soo koobi karo maaha waxa meesha ka socda badaro waa taa arinta kale sida weyn loo hadal hayo waa musuqmaasuqa welwel laga qabo xildhibaanada baarlamaanka in ay wax musuqmaasuqa sameeyaan oo lacag qaataan si qof mudnaa in wadanka uu maamulo codka looga wiciyo oo qof kale loo siiyo haddaba arrintaa baqdinta musuqmaasuqa waxaa ku soo biiray iminka dallada culimada soomaaliyeed oo codsatay beritu qaybaha hore in la siiyo iyaga si ay u wacdiyaan xildhibaanada una sheegaan dhibaatada musuqmaasuqu leeyahay iyo in waddanka dhaartii ay u mareen ay qof walba ka soo bixi karto haddii uu hareer maro kitaabkii uu ku dhaartay marka welwelkan musuqmaasuqa ay dad badan qabaan iminkana culimadu ay ku soo biirtay makuu muuqdaa abtidoon nadaalow horta musuqmaasuqa soomaaliya ma aha soomaalida kaliya welwel haysta caalamka oo dhan buu haystaa caalamka oo dhan baa ka qayliyay soomaaliya musuqmaasuqa ka jira wax caadiyana maaha nadaalow saad la socotaba afartii sare ugu dambeysay soomaaliya musuqmaasuqa waxay ka gashay number one waa number one afar sano isku xigta waxaa la yidhahda corruption indexka oo sanad walbaba lasoo saaro soomaaliya number one bay afar sano ka gasha musuqmaasuqu heerka uu gaaray waxay gaartay in international community ka hadlaan waxay gaartay in xogta saan ku maqlay berita hataa meesha wax lagu doorayo in laydha telefoone lalama soo geli karo in laydha waxaa la baarayaa xildhibaanadii waa la baarayaa oo waxaa la eegayaa ma taqaana inaa musuqmaasuq meesha ka imaan musuqmaasuqu madaaru xadkii buu ka baxay waxaan kugu baaqi lahaa anigu anoo fursadata ka faa'iidaysanaya xildhibaanada maantay soomaaliya waxay taagan tahay meel ama godka ay ku jirta lagu aasi lahaa ama laga soo saari lahaa ayay taagan tahay soomaaliya maanta soomaaliya maanta waxay la mid tahay maalintii loo bixiyey ha noolaato kun iyo sagaal boqol iyo afartan sideedii dhagaxtuurka barotaliya kale la dagaalamayay maanta waxay taagan tahay in dad shisheeya dabada ka riixayaan in ay waddanka hoggaanka u qabtaan iyo in dad rabaa inay qarannimada soo celiyaan ay ma taqaanaa ay waddanka galmadeen ka noqdaan waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celiyo fursad baad haysataa berri haddii ilaahay idmo oo ilaahay nagu gaarsiiyo qalin iyo warqaddaa laydiin dhiibi doonaa qalankaasi warqaddaas magacyaa ku qoran magacyadaas waxaa la doon doonaa nin walbow ninka aad isleedahay waddankan ayuu madaxweyne ka noqon karaa ama u qalmaada hoggaanka waddankan wax ka qaban karaa inaad ma taqaana calaas waxaan idiin sheegayaa ad xasuusinayaa soomaaliya isbeddel bay u baahanta soomaaliya isbeddel bay u baahanta soomaaliya dariiqa ay hadda ku socoto kuma socon karto soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay soomaaliya waxay noqotay garoon ay ku cayaaraan waddamada dariska waddamada gobolka iyo caalamka oo dhan soomaaliya waxay noqotay dad aan wax qaymaa adduunka ku lahayn maanta waxay gaartay heer waddamadii magangelyadana siiyay ay leeyihiin waa idin ka cashanaynaa magangelyadaan siinay
uma qalanta ummad qatar baa tii Soomaali waxay u baahantay in maanta ay doortaan ki dib isugu keenin laha ki dib Soomaalida u yagleen laha ki maamuladan kala jeeda meel isugu keenin laha ee hal maamul ka sameyn laha ay maanta Soomaali qabta arintaasuna maanta gacantina ay ku jirtaa waan ogahay waan fahamsanahay meesha inay caqabado badan yaalaan waan ogahay in mar ruuxa jirto waan ogahay in hoteelada la iska bixin karo lacayaha waxaasoo dhan way ii muuqdaan laakiin hal baardi ka codsanaya taariikhda Soomaaliya labay mid noqonaysaa berrito haddii ilaahay idmo ama guddad ku ridi doontaan ama Soomaaliya kuwa ay xusto oo magacyadooda meel lagu xarnaad noqon doontaan Soomaaliya waxay doonaysaa dadka isbedeldoonka dadka isbedeldoonka xildhibaanada nimanka musharaxiinta oo dhan khudbadahoodii waa dhegaystay intooda badan khudbadahoodii waa dhegaystay rag fara badan oo wax ku oola dalkan hogaamin kara marxaladda uu ku jira ka bixin kara ayaa jira way ku jiraan waan hubaa inay ku jiraan dadkii dhegaysta oo dhanna way garanayaan waxaan ka codsanayaa inaad Soomaalida u hiilisaan inaad dadka danyarta ee abaaro baabi'iyeen wax u gurmadaba dadka ma taqaanaa dhibaataysan dhallinyartii Soomaalida qurbaha kuwii ku noolaana xabsiyay ka buuxaan kuwii dalka gudihiisa joogayna saxaaray ku dhammaanayaan waxaan u baahannahay hoggaan fursad cusub u fura dadka waa tahay abtidoon arrinta kale muhiimka ah musharaxiinta qaar baa isbahaysiyo samaystay wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan inuu ka laabtay musharaxnimadiisii cabdiraxmaan fareele oo ahaa madaxweynihii hore ee puntland iminkana ka mid ahaa 24-ka musharax ee isu soo taagay xilka madaxweynaha iyadoo horeyna musharax kale uu isu casilay haddaba waxaa leeyahay iminka isbahaysi cusub ayaa samaysmay musharaxiinta ilaa 19 ah waxayna ku baaqayaan mar walbana ku celinayaan in faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ay kala baxdo oo aysan soo dhexgelin doorashada taa oo ay ku eedeenayaan in saraakiil iyo madax sare oo Itoobiyaana ay dalka u yimaadeen inay doorashada Soomaaliya cidday doonaan soo saaraan marka cabsidan ay qabaan musharaxiinta iyo isbahaysigan ay samaysteen muxuu ka bedeli karaa haddiiba ay jirto Itoobiya inay doonayso musharax inay soo saarto nadaaru arrintaas labaan kala qaadayaa mid waa tan waddankaan dariska nahay iyo ololaha uu wado midna waxa weeye tan musharaxiintan is aruursanaya meelna way isaga xiran yihiin musharaxiintan waxa u muuqatay sida horta la saadaalinayo ama anuguba aan isleeyahay wareegga ugu horeysa ugu yaraan ilaa 4 qof baa kasoo bixi doona 4-taa musharax ee kasoo baxa waxa kaliya isbeddel ugu heli karaa waxay tahay inkas maadaama madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday ay gadaal ka riixayaan wadamada dariska cabsi waxaa jirta ah in uu meel cidlaa bahasha ka qaato wax isbeddelna aan la samayn halkii la taagnaana in mataqaanaa dib loogu noqdo dowladnimana halkaa looga sabro walwalkaas aawadii waxaa keentay in waxaan maqlay ilaa 19 xildhibaan musharax inay iskaashadeen inay ku midoobeen waliba waxaa lagu yiri tasabaafayeen ay ka dhigteen 19-kaasni in saddexda la soo baxda Xasan Sheekh Maxamuud siday arrintu u eg tahay in ay waxooda isku darsadaan saasna ay tahay dariiqa keliya ee lagu curin karo isbeddel ninku doona ha noqdo laakiin in cusub meeshii la keeno isbeddel mataqaanaa u yimid tan kale wadamada waddankan dariska ahaa runtii horta dan weyn buu ka leeyahay Soomaaliya waddankan aan dariska nahay labada waddan baa idhaahdo labada waddan dan bay ka leeyihiin labadooda way kala duwan yihiin darahooduna waddankan dhinaca galbeed annaga inaga xiga dantiisa ugu weyn waxay tahay Soomaaliya inay ahaato meel uu awood ku leeyahay oo maamulo oo mataqaanaa ku maamulo hadday ahaan leen xagga gobolka xagga dalkiisa gudihiisa iyo xagga internationalkaba meel baga buu ah inay Soomaaliya weligeed ahaato waddankan kale ee koonfurta inaga xiga isagu dee maba qasoona wuxuusiyo muran xaduudeed buu sameeyey xaduudahan aad og tahay in afrika
markii xorriyadda la siiyey ay ku heshiisay 1963 afrika waxay ku heshiisay inaan xuduudaha gumaysigu nooga tegin aan la taataaban. Waddankaanu wuxuu arkay meeshaa baylahda oo cid u sheegan karta cidbay ka tabad waxaan xuduuda haddii laysku sheesheegto waxbaa la sheegan doonaa xuduudaha sidoodaha loo dayay markuu waayey ayuu dabac weliba xataa maba u daysaase wuu soo dagay xataa haduu dio meesha hadda uu ka shaqaystaa waddanka gudihiisagoo joogaaba. Marka waddamadaasu meesha waa ka adeeganayaan, sirdoonkoodana maahee kuwa ugu waaweyn bay bekeensanayaan meesha kana maamulayaan. Haddii cid yactira ay waayaan, cid iska dhicisotaa war bal u kaaja, war meesha dad baale, dalkaana dad baa ka taliya. Marka meesha waxaa ka baxday xorriyaddii qarannimada Soomaaliyeed oo guud ahaan, waxaa ka baxday xorriyaddii dowladnimo iyo dalnimo, waxaa ka baxday xorriyaddii siyaasadeed ee aan lahayn. Marka waa qasab Soomaaliya maantayto haddaysan isbeddel helin, haloo naxariisto, qabriga ha la geeyin. Waa tahay su-aasha ugu dambaysa arrimahan aan wax kaa weydiinayo doorashada waxay tahay, waa dhegaysatay khudbadihii sida aad sheegtay musharaxiinta ay jeediyeen, yaad isleedahay ama ragga ugu horreeya aad isleedahay wareegga hore way ka soo gudbi karaan yaa ka mid a xildhibaanaduse maxaad ugu baaqaysaa oo aad leedahay wax sidaa wax u doorta? Nabaarow, horta nimanka musharaxiinta ahay niman badan oo runtii aada iyo aad aana xataa qaar aana ka filaynay baa jira oo horab loo yaqaanay saxada siyaasaddana loogu yaqaanay si wanaagsan bayna u hadleen. Runtii waxaa ka mid ahaa tarsan halku dhiggiisana ahaa karti inuu leeyahay, karti uu waxaan ku maarayn karo inuu leeyahay. Ninka kale isaguna sida facan u hadleen aan runtii aada ula dhacay wuxuu ahaa farmaajo oo isaguna khudbad wadaniyad xabaasan meesha ka jeediyey. Waxaan se aada iyo aada runtii aan ula fajacay khudbaddii qaymaha iyo qaayaha badneed ee cabdiraxmaan cabdishakuur oo meesha ka jeediyey, khudbaddaasoo uu ku saleeyey diinta islaamka uu ku saleeyey, aadna uu sharaxay, si aada u macaanna uu sharaxay qaabka soomaaliya marxalada ay ku jirta uga bixi karto. Waxaa kale haddaan kuusoo qaado xaaji maxamed yaasiin, khudbad aada iyo aada u qaymo leh doodoo ujeediyey, iyo ninka la yidhaha ciidanka da-da yara la yidhahda cali xaaji warsame, isagana aada baan runtii ula dhacay. Nimanku way jiraan kuwa qodbadooyin badan oo fiican baa la jeediyey, laakiin hadda waxaan soo carabaabay intaas qofaan soo carabaabay. Sheekh Shariif laftiisa khudbaddiisu waa khudbad fiican bay ahayd. Marka waxaan laakiin isleeyahay runtii rag badan oo cusub, wejiyo cusub ah oo kuwii hadda mataqaana xukun ka dhamaaday ama kuwii ka horreeyaba aan ahayn ayaa meesha iiga muuqday. Oon isleeyahay haddii maanta fursad la siiyo, maanta haddii fursad la siiyo, horta siyaasiguna nadaarow waa hadal macaanya markuu rabay in la doorto, laakiin runta waxaa la ogaadaa marka uu kursiga ku fadhiisto. Anigu waxaan isleeyahay marka aan ka qaymeeyo xagga aaraada ay keeneen iyo cudurka boorta Soomaaliya meesha ay ku taallo, sida ay u sharaxeen nimanka aan kuusoo carabaabay, nin aan madaxweyne ka noqon karin waddanka kuma jiro. Waxaa isoo hartay tan xildhibaanada. Mar labaadaan ku celinayaa, xildhibaanadu waa inay ogaadaan maantay waxaa meesha yaalla waa qarannimadii Soomaaliya, qarannimadeenni weeye. Adduunyada Soomaalida afarteeda qaaradood, shanteeda qaaradood ku nool, maantay ilaa berri telefishinaasaa loo wada horfadhiyaa. Waxaa loo indha taagayaana waxa magaalada Muqdisho ka socda, waxaa loo indha taagayaa doorashada halkaa ka soo baxda. Waxaa la soconnaa dowlad walboo timaada, kuwii ku meelgaarka ahaa iyo tan haddeerta waqtuu ka dhammaadayba. Shaqooyin cayiman oo aan badnayn ayaa la yidhahdaa war intaa haddaad qabataan aas-aaska dowliga ayaa dhulka fariisanaya. Waxaa ilaa hadda lala'ya oo lagu guuldaraystay in aas-aas la dhiso. Maanta cadaalad ummadda kala qabata ma leh. Runta markaan isu sheegno, qallada hadday isqabato cadaalada rabo turca ayaa leedahay, al-shabaab baa leedahay, cadaalad laga raadiyaa. Waxaa maanta loo baahan yahay ninkii ummaddan dib u heshiisiin u samayn lahaa, waxaa maanta loo baahan yahay ninkii dastuurka dhammaystiri lahaa sanad walbaba soo noqday, ninkii madax bannaanida Soomaaliya sugi lahaa. Maanta waxaa loo baahan yahay ninkii dadka danyarta ah ee qulqulaya ku baabaasan adduunyada hareeraheeda iyo kuwa gudaha ku baabaasanba, ninkii maantay wax u tari lahaa ayay maanta taagantaa. War xoolaha qaata haddaad doontaan, laakiin ninka saxdaa doorta. Waa taa waa maadsanta abtidoon waa kuusoo noqon doonaa daawadayaal.
مركل يحن سوء دارني قيده بحتاو كاي مغو برنامج كاي كيسا كسي ودي دونا واسكو سوء لابنينا مشرحة محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزاري حكومة دي طيب ومواطن قلمة إنو هقامي أمد الصوماليين حال أرق نقون كرا حال كان تاغن نعينا نغتو كوبين كرا فرماجو ومشرحة استا كالسوني دا شعب الصوماليين مال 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 كمية سفر بان سوقلي وحاليرو حال آذا إياه عدنا مشاهدين هدوه هذا وحاليرو حال آذا إياه سفر ليرون وحاليرو حال ديارد دي والكياني وحاليا عدولي والله سعودا ديارده وقتاني إلا صد الكون الدولي وحاليرو ديارد دان وين قاوت وحاليرو ديارده شعبك محاكو دعي سوما شقيان ما هو حاليرو سيف ما هو شعبك الله محب الله بيحقره والشباب أقسم بما يو ولا قحيا يا مول بدي أيه وأكل وما قال وقع ولا بقول الدول هي بيبقى كلام وعيه وحال سمر مال وجر لي رهدو وضبط كلام على يا مول بدي بو ما كم الله حبات هيو لا مرة ولا كده حاجة شو تيم كي ياها وأكو رابو كر دياردها عالية لو بقرة أفرق فباركو بهنا إني هم شيء أنا ويربوك تهينا لاركي dadku isweel diyaar braadiga noo imaanay soo raaxa badan diyaaradii aan hore ka fuulay dadku waa yaabeen waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar 800 dollar wajir baan marnay adabkii Soomaali ku hayaan baan soo aragnay ilaa waxa loo baahay dadka inay ogtaan dibka haysta sawir yar aan iga sheekeynaa Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen mudan oo ku dhacay dhoqo markaas maalin walba waxa sanad walba waxa raadiya mechanic oo baawurka ka saara meesha mechanic ila kaan ugu la baxaa u dhunta marka mid walba la keeno ama motorko far kala baxaa u socda qaar rugay la baxeen qaar boolashay la baxeen marka lagu dambeeyay aan mekaanik fiican loo helay marka ayaga waxay muujiyeen mekaanik aan macnaha iskuul kore ayaa loo soo dooray markii la arkay ninkan mekaanik atar yahay oo baawurka hagaajiyay oo nalal ku shiday oo martiisna uu arkay wixii wax yaaba ayaa waxa la ninkan baawurka dhaqaajin wax laga kaxay meesha walaalkii farmaajin waxaan leeyahay shumaca aan shiday uu gaabanayo ku soo laabo mar labaad si aan ku raacno muddadii uu xilka hayay waxa uu la yimid himilooyin aan hoggaamiye ka horeeya keenin mabda'eenu wuxuu ku dhisnaa wada shaqayn iyo wada tashi iyo tanaasul ilaahay waa nuu guulay dowladnimada waxay u baahan tahay hoggaamiye leh karti iyo habfikir ku dhisan soomaalinimo ay doortaan oo ay siiyaan codkooda haddaad codkiina isiisaan waxaan ballan qaadayaa dalkan afar sano gudaheed inaan ku istaajino oo wax alla wixii doonin laga rabay aan keenno oo ugu horeyso cadaalad u codee farmaajo si uu ugu guuleysto xilka madaxtinimada soomaaliya haddaba sii codkaaga maxamed cabdullaahi farmaajo waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa
ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba, hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellington Junction. Haddaba, wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran FISDA Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaan nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah. Haddaba, Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan daawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga. Inagoo qaybihii hore kaga hadlaynay dhinaca doorashooyinka Soomaalida, markan waxaynu kaga hadlaynaa adduunkan aynu ku noolnahay iyo siyaasadihiisa waxyaabihii ugu dambeeyay ee ku soo kordha. Donald Trump iyo maxkamadaha waddanka Maraykanka ayaa iminka ishaysta. Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa raacfaan ka qaadatay go-aankii uu dhowaan qaaday qaadigii magaalada Washington, waxaana raafaanka qaybtii hore looga adkaaday wasaaradda hase haatee mar kale ayay dacwadda u gudbiyeen maxkamad kale iyadoo la filayo waqtiyada dambe ee caawa in go-aan arrintaa laga soo saaro. go-aankan ayaa wuxuu noqon doonaa qaadigii ka hor yimid go-aamadii Donald Trump ee lagu joojinayay qaxootiga amaradii uu soo saaray ama dadka ka imaanaya toddoba waddan oo Islaam ah inay saxan tahay iyo in kale, iyadoo dhanka kalena dadkii la xamiday go-aankii Donald Trump 7-kii bishii hore uu soo saaray lagu xamiday iminka ay si weyn ugu soo qulqulayaan garoomada waddanka Maraykanka oo ay meel kasta ka imanayaan. go-aankii maxkamadda ka soo baxay aawadeed oo hakadka lagu geliyey go-aankii Donald Trump. haddaba arrimahan waxaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo abtidoon oo aad ula socday. abtidoon, Trump iyo maxkamadihii way ishaystaan, maxaa ka soo kordhay? Nadaaro, waad mahadsan tahay mar kale isku soo noqosho wacan. Trump saad la soconnaba waayahanba aad baan uga hadlaynay. dadka ay ishaystaan Trump ciidday ka bateen waxaa ku soo kordhay wasaaradda cadaaladda ee mataqaanaa Maraykanka. nin xaakim ah oo Seattle Washington ka ah xaakim ayaa ku soo ogoo yiri waxaan waa bilaa sharci waddankana lagama fulin karo. arrintii waa la joojiyey. waxaa ku soo biiray haddana asag ninkaasna Minnesota
هذا روح خصوصا صدحي اللي استيت كلو ألاسكا ليه صدح استيت بهذا النقدر واحد الأسبوع استعرض واحد تهاي شرعية دا أي ليه هذا هاي قوان كترام أها إنه وضعك كم ممنوعي مدو صدح برودا تضبط الإسلام الدبا مدحولو شرعية دا اسم لها أي ليه سببت أي ليسو قبص دارتا رأيت وحوي غطا وحي تطلي سي قود أي أتشوج سيحكت وقرسي اسكو صعبكي الدونك إيا مرايكنك لرأي لغو القوامرك قرآن كان إلادة كواد وحي تاي إريقا إسلامك معنى هذا الدين قولي هذا دين لي إنو دين هارو أبارو كوليسيوشك مرايكك مو أقرأ مدى كالي dalal qasana inuu ma taqaan oo ayada lafteedu waxay noqonaysaa xusuuriyad bay noqonaysaa lagu sameeyo dad qasa iyo dalal qasa shacab qasa iyo diin qasa iyo dalal qasa marka arintan Donald Trump oo runtii nin aad u madax adag ah nin aan ka leexleexan waxa uu rabo ah aad buu uga hor yimid aad buu cadaaladu af la gaadhey arintaas oo waxay dhibaato ka keentay labada gole ee Mareykanka ee aqalka sare ee aqalka hoose ay mar weyn ka dhalisay waxay gaarsiisay heer hatta xisbigiisi ay ku kala jabaan ee xildhibaanka ugu horeeyay uu ka baxay ba xisbigi nin xildhibaan ayaa xisbiga ka baxay sababta oo ah Donald Trump iyo qaabka uu dhaqmayo Donald Trump wasaaradda cadaaladda wuxuu isku dayay inuu yiraahdo okay inta dacwada socoto hal la ogolaado in aan matqaab awaamirtan ay shaqeyso waa laga diiday maanta ayaa go'aan laga gaari doonaa haddaan haddaba saadaalno go'aanku muxuu noqon karaa horta waxay noqon doontaa sideedaba dekretada madaxweynaha in dib loogu noqdo in la sharxo sharciyan dekretada madaxweyne Trump in la sharxo in marka la yiraahdo ha laga bixiyo waxa dastuurka ka soo horjeeda inkastoo albaab xun ku furi karto Donald Trump oo haddii laga helo waxyaabo constitutionka Mareykanka uu soo ogoleyn haddii laga dhehelo dekretadiisa albaabkii waxa uu furi kartaa xataa in asaga impeachment lagu sameeyo oo la halka eriyo shaqada sababtoo ah wuxuu meel uga dhacay sharcigii Mareykanka constitutionkii Mareykanka albaabka waa furi kartaa waa taay arrinta kale ugu weyn oo taagan waxay tahay shirkado waaweyn oo ganacsi ayaa iminka ka mid noqday dadka Donald Trump ka hor yimid maxay yihiin shirkadahaas waa run beecmo shirkii waaweynaa ee la yiraahdo multinational companies waa kambaniyada wadamo badan ka jira sida Googleka Amazon Twitter Facebook waxaasoo dhan waa ka soo horjeestay way is-aruursadeen iyaguna way ka soo horjeestay Donald Trump waxay yidhaahdeen waxay wax u dhimaysaa shaqadeenna iyo caalamka saan ula macaamilayno iyo dadka aan ka keensanayno wadamadaas ee soo gelaya meesha cillad kale iyaduna jirta waxaa la leeyahay matala wadamada waxaa ku jira wadanka Ciraaq waxaa la yidhi intaas oo saraakiil oo bayroodyo la baro intaas oo saraakiil oo dowladda ah wax jaamacada ku jira oo ciraaqiina jira Mareykanka maxaa la yeelayaa waxaa kaloo cilladda uu leeyahay arrintan oo laysugu haysta ka mid a dadka haysta green cardka ee toddobaar dal oo uu carabaabay ka yimid maxaa la yeelayaa maxaa u diidaya dalkooda kusoo noqdaa green cardka waa wadan waa degaraasho wadan ku dega maxaa diidaya sharcigu ma ogolan green cardka la mamnuuco marka wixii tafaatir bay u baahan yihiin waxaa ka soo horjeeda Donald Trump oo kale intaan hadda aan ka warramayno waa arrimaha gudaha keliya iyo arrintan cadaaladda waxaa ku furan intaas oo mushkilad oo kale mushkiladaha ugu waaweyn waxay kaga furan yihiin wadamada dabadda sida European Union oo aad la isugu dhacay nadaara waxaa jirta in European Union ay ka caga jiideen safiirka uu Donald Trump yiri waa idiin soo diraya nin aad looga necab yahay Yurub ah ninka yiri weeye Yurub waa in la baabiya European Unionka in la baabiyo weeye wuu dhaartay Trump wuxuu yidhi haddaad baabi'isaan ama aad joojisaan safiirka cadi soo diraya ninkana safiirkiina waa ceriya wax shaqaala ku yeelan maayo Yurub wax la yidhahda cagtida lama keenayo wada wadan baa la xaaltamaya arrintaasu walwal fara badan ayay reer Yurub ku beertay waxay ishaystaan Donald Trump wadanka Australia oo nadaarow saad la soconnaba dowladdii Obama waxay kula heshiisay Australia in dad kun iyo adugu 200 ah oo qaxooti ah uu ka qaado
أمريكا أرنتاس دونالد ترامب وحولها للرسول سراء إستراليا هير وحو قارك إنه الرسول سراء إستراليا تلفوكو كلكم فضيحات بين نقطة مدحوينيه ونكره قامية دلعة تلفوكو هذا قفك قسي فضيحات وين بين نقطة دونالد ترامب هكا ولا لقد نقية وحل لقد نقية راشكا دونالد ترامب هذا اللي مع معان روشكا كسو بحيا أد بيقول نبسدن ربوبليكاكو وأحس بقاسوه كسو جيدو أد بارو نبسدن ولكن هناك اشخاص يقولون ان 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 dilan bala dad badan siyaasiin ah iyo wariyaha la dilin ka warbaalin waxa uu dadku waa iska caadiyo anaga lafteena dalkeena dilal ba ka dhaca aba looga buraan dilay taasna waxa weeye mushkilada kale haysta waxa weeye labada aqal baa ku kacsay mexico ayadana meesha taala ee madaxweynaha mexico ayaa san goys qabsadeen taas waxa ka sii daran oo waxa isku fuuqsaday ee gudoomiyaha baarlamaanka ingiriiska John Bercow wuxuu yiri madaxweynaha Mareykanka markuu yimaado Ingiriiska kama qodbadeen karo labada aqal House of Commons iyo House of Lords wuxuu yiri ka qodbaynta aqalka Ingiriiska waa sharaf ee maaha wax uu qof walba iska heli karo wuxuu wax alla wixii aan aaminsanayn buu ninkaan ku tuubta wax alla wixii Ingiriisku ay aaminsanayn ay qadarin jireen oo ah midab kala sooc inay kala ay naceb yihiin oo ah in matraadiin aan la soo celin karin oo ah waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan marka wuxuu ku dhawaaqay yiri labada aqal ee Ingiriiska hadduu ninkaas yimaado kama khudbadeyn doono waa taayiray waa maasifa tudoon ugu dambeyntii waqtiga xuduudi ah arrimihii waddankan Britain ka bixitaankiisii Yurub maxaa soo kordhay waa tii bayaan baarlamaanka ay Theresa May u ogolaadeen inay hawsha qaban karto madaro arinta waxa ogolaaday waa hal aqal hal aqal baa wari dhiman aqalkii mataqaana baarlamaanka uu ogolaaday House of Commons way ogolaadeen waa la meermariyay laakiin shuruudaha daba socda shuruuda ayaa xisb walbaaba shuruudu meesha ku darsada shuruudahaas waa shuruudo la isku qabsan doono marka Theresa May say doonto waxay ka yeeli karta maaha balse waxaa dhiman iyadana House of Lordskii oo wiigan iyaguna odayn doona oo walwal weyn laga qabo inay mataqaana xataa ay dhici karto in caqabadu ka yimaadaan iyaguna kolle hadday xataa ogolaadaan waana se isleeyahay ogolaan doonaan shuruudo adag bay daba dhigi doonaan marka Theresa May maamulidda ka bixista Yurub uma sahlana waxaan filayaa anugu waxaa sida qiyaasteeda ay tahay Theresa May inay arrintaas ku qasbi doonto in doorasho hore loo soo dhigo ay sameyso waa tahay sida warbaahinta waddankan qaarkeed ay sheegayeen Theresa May waxa ay isku dayeysay Donald Trump iyo European Union-ka in ay dhexdhexaadiso midowga Yurub taana midowga Yurubka way diideen baa la leeyahay maxaa arrimaha ka soo baxay dadaal arrintaas way jirtaa maalinta weetaada wiilka hadda soo dhaafnay waxay lagu shiray magaalada waddanka Malta ayaa European Union-ka ku shiray Theresa May-na waa tagtay waxay tiri waxaan doonayaa inaan noqdo buundadii u dhaxaysay Yurub iyo America nin kamida madaxda reer Yurub ayaa arrintaa ka jawaabay jawaab aad u qosol badanna ka bixiyey wuxuu yidhi anagu haddaan reer Yurub nahay uma baahnin bridge inaan u marno Donald Trump sababtoo ah Twitterkiisa waa haysanaa marka arrintaasu arrin waxay noqotay runtii aad iyo aad saxaafadda aad looga hadlay marka Theresa May uma sahlana arrintu xagga Yurub lafteeda waxay isku daysaa inay wax uun xagato oo macnaha waxay isku dayaa xayashada waxaan ka wadaa inay wax uun haabaysato si ay mataqaanaa ugu fuudaan lahayd wada hadalka sababtoo ah xagga gudaha ayaa cariiri fara badan Theresa May la saaray marka inay xaggaa bal xoogaa Berl Hawl waa keenaysaa Berl Hawl inkastoo madaxweynaha Faransiisku uu si aad u kulul uga hadlay wiigii hadda lasoo dhaafay uu yiri mataqaanaa wixii maanta ka dambeeya waddanka super powerka Yurubka ah waa Faransa uu yiri maaha Ingiriiska annaga Faransa waxay tahay
wadanka reer yurub u fadhiya golaha amaanka waana wadanka reer yurub oo dhan ay ku doofayn doonaan buu yidhi oo aada ugu faanay mataqaanaa asagoo runtii ugu faanaya Theresa May in ay doorka ay ku leedahay yurub ay ka baxday ingiriiskuna ay sababteeda leeyihiin aan laga xayrin meesha waa taay ugu dambeyntii jinore arinta dabayaaqada bisha mars ingiriiska uu bilaabi doono article 50 ama qodobkan number conton ee ka bixida yurub ma halkiisii amise waxba iska bedelay nadaaro arintaas waxba wax weyn hadda saasu iskama bedelin siday u badan tahay article 50-ga dhammaadka mars ayaa mataqaanaa la howlgelin doonaa laakiin arrin kalea jirta oo aan mataqaanaa marka hore kasoo gudbo jeclaa inaan daawadayaasha usoo gudbiyo arrintaas waxay ka dhacday mataqaanaa waa mamnuucidda islaamka waddanka kuweyt la yihahda nadaaro wuxuu ku dhawaaqay inuu shan dal ka mamnuucay dalkiisa shan dal oo islaam ah asagoo ku dayanaya Donald Trump shanta dal ee kuweyt laga mamnuucay nadaaro waxa weeye waa waddanka la yihahda afghanistan pakistan iran syria iyo ciraaq argagixiso awoodeed ayaa looga mamnuucay marka ta intaas waxaan doonaya inaan la qaybsado daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha badan ee ku taxan waa tahay waa mahadsan tahay atidoon daawadayaal waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna inagoo aada ugu mahadcelinaynaa injineer axmed warsan atidoon oo ka mid ah aqoonyahanka soomaalida ee degan magaalada shifield ee waddankan britain islamarkaana ka faalooda arrimaha caalamka iyo soomaalidaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanay doorashada soomaaliya beri dhacaysa iyo cidda loo malaynayo inay doorashada kusoo baxdo iyo caalamka adduunka waxyaabaha kusoo kordhay siyaasadda Donald Trump iyo waddankan Britain barnaamijka waxaa noo farsameynayay Cabdifitaax Shirwac anigoo nabaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno anigo iyo Abtidoon idinle sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu